agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jir ah u daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koobaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu tartankani ka qabsoomayaa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyadoona ay ka qayb galayaan 22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koobaad ee ka dhisan magaalada Burco. Isiduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer Wali Qayre ayaa dhalinyarada ka qayb galaysa wareegaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo sumcadda gobolka Togdheer inta lagu guda jiro tartankaasi, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaatay furitaanka iyo sidoo kale suurtagelinta wareegan ka socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimo qaada lagu leh gobolka Togdheer oo maanta ah xuruuda ee gobolka Togdheer 22 daadi oo heerka koowaad oo aan kala saarayno, oo marka dhulaha ka dhigo aan u kala saarno darajada ahaayeen A iyo B. Marka waxaan jecelahay in dagaalka dhalinyarada gobolka Togdheer aan u qabalayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaradaba aan ugu mahad celinayo dagaalka ee mutuelsa qaranka Soomaaliland. Halka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biise Cabdi oo isaguna ka kooba sidii uu dadaal u samayn lahaa dhalinyarada qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hadda haysta wasaaradda ciyaaraha. Waxaan aad ugu mahadinayaa wasaaradda ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay sidii agaasimi guud noo joogo iyo garsoorkeedii oo iyaguna socdo dhammaan magaalada ay yimi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qeybaha ka geeyay qayb galiyay iyaguna oo si wanaagsan oo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Siciid Cabdillaahi Khaawi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi ka ballan qaaday inay sii wadayaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda xirfadda isboortiga gobolka Togdheer. Maanta furno, maanta ay taariikhdu tahay 9/1/2020 tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Ayaan rajaynayaa 22 kooxood ee Togdheer usoo saftay heerka koowaad. Insha allahu tacaala waadaan furanaynaa maanta. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Runtii wasaaradda layaga ciyaaruhu sidaa laga socotay dhawaan waxay ka waday dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada aan u furnay koobka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaan baa loo furin koob inaanu dib ugu furno koob si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay si ay ugu diyaar garoobaan koobka gobolada. Insha allah waan rajaynayaa dhowaan qabanno runtii laga soo saaray naadiyo kooban oo aya waxaanu doonaynaa xirfadii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee sidee u ciyaar jiray Baraasiil Shabir ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaan ka midnahay dhalinyarada ku ciyaarista gobolka Togdheer ee garoonka Alamsey Stadium. Runtii waxaan jecelahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waan ugu dadaalanaa anagu haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kasoo jeeday qaranka u matalayay kamaanaan hagran. Mar walba waxaan u taaganahay sidii dhalinyarada hadda yarteen ka cabay xirfadii kubadda ay lahaayeen iyo sumcaddii gobolka ay ugu soo celin lahaayeen. Runtii iyagana waxaan kula dardaami lahaa mar walba inay kubadda kuntaa ciyaaraan kubad bilaa xanafa oo ay la shaqeeyaan maamulka. Tartan ciyaareedadan muddooyinka ugu dambeeyey ka socday gobollada dalka ayaa qayb ka ah dhiirigelinta iyo kor u qaadidda ay xukuumadda Soomaaliland la garab taagan tahay da'yarta reer Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada dalka. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.